waxaan si gaar ah u ogaadinayaa walaalahay runtii sida ay hawlsamida leh sida agaasinta wanaagsan leh halkudhigyada maanta ka turjumaya xaaladahan horyaalla oo ay ugu horeeyaan qodobadii lagu soo qaaday ama lagu soo bandhigay kow qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo labo abni sugan oo gacanteenna ku jira saddex nidaam federaal oo si wanaagsan u shaqaynaya ugana dhaqan gala dhammaan soomaaliya afar dastuurka oo la dhammaystiro aftina loo qaado muddo xileedka cusub ee 2022-2025 runtii afarta qodob oo si wacan oo qoto dheer looga fakaray oo mid walba uu kan kale ku xiran yahay in la xaqiijiyo qodobadaas sanadka 2025 waxay ku xiran tahay sida aan u shaqayno saacaddan maantadan ama caawadan aan joogno laga bilaabo ilaa laga gaaro doorashada middaan xigta anigoo ogsoon in madashaan ay ku sugan yihiin madax iyo mas-uuliyiin soomaaliyeed murashaxiin iyo aqoon-yahanno waxay ila tahay inay fadhiso in ku filan inay talo waxgal ah ka bixiso walaalayaal sida aan u ekaanayno afar sannadood kadib horumarka siyaasadeed ee aan gaarayno xasiloonida abni ee aan helayno waa wax gacanteenna ku jira oo aanan meel kale laga doonayn waxaana saldhig u ah sida aanu maarayno doorashada taagan sanadkan 2020-2021 isugu tanasulno u dhammayno farqiga iyo aragti kala duwanaanshaha jira ee aynan innagu isu muuqan ee aan eegno mustaqbalka wanaagsan ee jiilasha Soomaaliyeed soo socda mudanayaal iyo marba weyn walaalayaal haddii aan nahay reer galmudug waxaad wada ogsoon tihiin dadaalladii isdaba joogga ahaa ee aan ku bixinay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyadii ku kala duwanaa arrimaha doorashooyinka ee labada heer dowladeed dalkana ay uga dhici lahayd doorasho la ysku waafaqsan yahay sida shirarkii somareeb 1, 2, 3 ama 1, 2, 3 dhammaystirkii bishii sebtembar 17-keedii ee muqdisho intaa kadib waxaa soo ifbaxay tabashooyin la xiriira hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey sidaa darteed waxaad og tihiin in aan weli ku guda jirno dadaalladii lagu xalin lahaa tabashooyinkaas annaga oo kulamo dhowr ah la yeelanay oo arrimahaas quseeya oo ay ugu dambaysay kulankii aan gaalkacyo ku yeelanay aniga iyo saaxiibkay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani kaas oo aan aragti midaysan ka yeelanay in aan u istaagno xallinta khilaafkaas iyo tabashooyinkaas waxaanan hadda ku mashquulsannahay in aan dhammayno madmadowga yar ee ka soo ifbaxay hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey iyada oo ay weheliso imaanshiyahayga halkan iyo ka soo qaybgalka shirkan in aan kulamo wax ku ool ah la yeesho walaalahay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo madax kale oo mudan in lagala tashado arrimaha tabashooyinka jiraan waxaan hadda runtii kulamadaas oo aan rajaynayo in ay ka soo bixi doonto insha allah natiijo wanaagsan oo xal u noqota dalka oo ay ka qabsoonto doorashadii lagu heshiiyey waxaanan dhammaan ka codsanayaa madaxda iyo waxgaradka soomaaliyeed meel ay joogaanba inay gacan ka geystaan
waxaa mudan in la bogaadiyo shirweyne aqoonyahanka iyo madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galeen oo looga doodayo oo maskaxda la shiilayo lagana fakarayo sida ay Soomaaliya u ekaanayso 4 sanadood kadib iyo in xasiloon si xasiloon oo mas'uuliyad ay ku jirto loo maareeyo sidii loogu gudbi lahaa muddo xileedka baarlamaanka 12-aad 4 qodob ee heritage sanadkan ugu tala gashay dooda sida aan horey u sheegay waa kuwo si dhab ah u taabanaya dadaalka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. In laga dhabeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, amniga dalkeenna la wareegno, nidaamka federaalku si wanaagsan oo loo wada dhan yahay loo hirgeliyo, isla markaana dastuurka la dhammaystiro, waxay nooga baahan tahay heshiis siyaasadeed, go'aan qaadasho dhab ah, shaqo adag, kalsooni iyo is-aaminid la taabagelin karo siyaasadda loo dhan yahay. Wada shaqayn heerarka kala duwan ee dowladnimada iyo taageerada beesha caalamka. Si loo xaqiijiyo himilooyinka 4-ta ah, waxaan soo jeedinayaa 1. In madaxda dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo golayaasha kala duwan ay degsadaan ajende qaran oo 4 sano oo soo socota la xaqiijinayo. Ajendahaas oo ugu horeeyo dhammaystirka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo ahaanba ku filan inuu dalka ka xoreeyo cadowga argagixisada ah. Mas-uuliyadda kala wareega AMISOM isla markaana ay ka muuqato muunad qarannimo oo uu ku hanan karo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. 2. Madaxdu waa inay sidoo kale dardar gelisaa dhammaystirka dastuurka maadaama uu gundhig u yahay hirgelinta nidaam federaal oo si sharci ah u daadajiya awoodaha iyo adeegyada dowladnimo. 3. Dalka oo la xoreeyo iyo dastuurka oo la dhammaystiro waxay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha. Haddii aan qodobadaas ku guuleysano, waa ay noo fududaanaysaa in aan dalka ka gaarsiino meel ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ku dhiiban si kalsooni iyo dimuqraadiyad leh oo xor iyo xalaal ah. Ugu dambayn, waxaan ku talinayaa dhammaan in aan ilaalino danta dalka iyo dadka, ayna nooga horeyso danteena gaarka ah, isla markaana aan ka fogaano wax kasta oo dib noo celin kara ama dalka ka abuuri kara qalalaase na dhaxalsiin kara qaranjab. Runtii waxay tahay maanta waxaan u baahanahay hadal kasta midka uu ka hufan yahay, ka qabow yahay, ka maslaxa badan yahay. Waxaan heshiinay oo heshiis gaarnay iyada oo aan cidi nagu dhex jirin Soomaaliyana aan loo kala dhex jirin. Heshiiskaas waxaa la geeyey golayaasha dastuuriga ah oo meel mariyey. Intaas cid Soomaali ku dhex jirtay ma ay jirin. Annagaa ku heshiinay heshiiskaas, soo wada dhaweynay, isla wada qaadanay. Maantana waa hirgeli karnaa heshiiskii oo sidiisii ah iyo dhaliilaha iyo tabashooyinka oo aan xalisano. Ugu dambayn, waxaan shirka u rajaynayaa inay ka soo baxdo talo dhaxalgal ah Soomaalidu u aydo 4 sano soo socota wax lagu dhiso, cabir fiican laga qaato oo runtii wax lagu dul dhiso iyo talooyin kale lagu soo biiri doono intaba.